xarunta aqalka madaxtooyada ku meel deerkan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo iyo Geeko ku dhigay shirka khamiislaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weeldhaayeen todobaad weelba maalinta khamiista. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garaynaya shir guddoomiye shirka todobaadlaha golaha wasiirada ajandiyalka geekalon ku hadlay shirka may hayna amniga warbixin shal duwan iyo ku dhigan sidii guddiga ku horseeday ku cudurka COVID-19 iyo guddiga qabanqaabada maalmo xurriyadda dalka saas oo kale wasaarado walbarashada iyo gargaarka iyo ku dhigan sidii warbixin ka saabsan howlo wasaarado shirka intii uu socday sidaas oo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garan golaha wasiirada ma isoon ku warbiyay safarkii socdaalka nabadda iyo xarag darawka mashaariicda horumarineed ee uu sakaseeday degmada Xudur ee gobolka Bakool isla markaasna xaraga ku jiray mashaariic horumarineed oo lagu fuliyay degmadaas socdaalka safarkan uu sagaaday muddo todobaad ee madaxweyne Cabdicasiis lafta garan iyo golaha wasiirada ma isoon ka boogaadiyay intii uu dardar geliyay qorshaha halka adeega shacabka ku nool guutaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidaas oo kale jirta mayay ka bandhigtay ee dhikaaro cusub oo yeen soo bidi dhammaan shaqaalo dowladda maynayo tilmaamin inta walaalaha ku dambayl la isticmaalo doona ee dhikaaradaas. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Uwais Xasan Cabdi Maxamed oo markii shirkaha dhamaaday warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed la hadlay iyo ku warbiyay muhiimadda shirka. Maanta oo Khamiis ah bisha Juun ay ku beegan tahay 18ka bisha 6aad 2020ka waxay noo qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shirka doominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen. Waxyaabaha maanta sida gaarka la isula soo qaaday shirkan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka mid ah warbixin guud oo dabcan laga dhagaystay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya safaradii uu ku marayay waayahanba gobolka Bakool degmooyinkiisa kala duwan, sidoo kalena warbixin laga dhagaystay guddiga u xil saaran guddiga ka hortaga cudurka COVID-19 ama coronavirus loo yaqaano, sidoo kalena warbixin laga dhagaystay guddiga qabanqaabada u diyaargarowga maalmaha xurriyadda dalkeena oo inagu soo aadan bishan Juun 26-keeda iyo 1-da Luulyo, sidoo kalena warbixin laga dhagaystay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyana warbixin kale oo laga dhagaystay wasiirka wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena maalinta 20-ka bishu ay tahay 2020-kana ay u astaysan tahay maalinta qaxootiga adduunka doorka munaasabadaas loo horumarin lahaa iyo sidii dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba adduunyada dacalladeeda ku dandaraysan looga wacyigelin lahaa bal inay dalkooda dib ugu soo laabtaan, iyo sidoo kale warbixin guud oo laga dhagaystay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Isaaq Cali Subag oo warbixin guud ka jeediyay halkaas arrimaha amniga gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan warbixin uu si tafatiran uga dhiibtay halkaas oo ahayd todobaadkii la soo dhaafay ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isgarabsanaya ay guluf dagaala ku qaadeen deegaanka ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan hoos yimaada degmada Xudur. Ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed oo isgarabsanayana ay dagaal qaran halkaas kula galeen shabaab, iyadoo dhibaato badanna halkaas loogu geystay kadib markii ay hay'adaha amniga Soomaaliyeed ay ogaadeen inay halkaas shir ka soo maleegayaan ay rabaan inay ku dhabyaateeyaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dadka gobolka Bakool. Waxaana ammaan iyo bogaadin loo jeediyay ciidamada kala duwan ay howlgalkaas ka qayb qaatay iyo sida taxaddar kale ay u fuliyeen, iyadoo ammaana loogu jeediyay taliyaha aagaas u qaabilsan maritirka Soomaaliyeed ee aagga sagaalaad, taliye Mukhtar, iyo ciidamada kale ee saraakiisha ay hagaysay dagaalkii lagula galay shabaab todobaadkii la soo dhaafay gobolkaas Bakool, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Abal iyo nawaaxigeeda oo ay nabadiidku ku dhibaayeen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ahna gudoomiyaha guddiga ka hortaga cudurka COVID-19, wasiirka caafimaadka wuxuu sheegay in guud ahaanba xaaladihii COVID-19 ku ilaa hadda ay guud ahaan dalkeena Soomaaliya iyo gaar ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay ka jiraan
isagoo tilmaamay in guulo badan laga gaaray adeytaa dhinaca wacyigelinta arrimaha bulshada iyo ka hortagga agabka loo baahan yahay, isagoona tilmaamay in guud ahaanba degmooyinka koonfur galbeed Soomaaliya intooda badan la gaarsiiyey agabkii loogu talagalay ka hortagga cudurka COVID-19. Waxaa warbixin laga dhagaystay guddiga diyaarinta u diyaargarowga qabanqaabada maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo ah maalin dadka Soomaaliyeed muhiim u ah in la xuso lana baraarujiyo dadka Soomaaliyeed dalkeenna Soomaaliya meesha uu ka yimid gobonimadiisa iyo isutagiisaba doorkii ay ku lahaayeen dadkii Soomaaliyeed oo dhintay oo halkankaas iyagoo ku jira dhintay iyo kuwa maanta nool oo ayaga laftirkooda laga heli karo taariikh qurux badan si loo xasuusiyo dalkan halka uu ka yimid meesha uu soo maray iyo waxa lala soo marayba injiilkan cusub la dareensiyo Soomaaliyeeda maanta inay ahayd Soomaaliyeedii shalay mid ka qurxoon lana weynay haddii Alla idmo. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada koonfur galbeed Soomaaliya oo iyana warbixin laga dhagaystay waxay sheegtay guud ahaanba xaaladaha guud ee waxbarasho ee ka jira gobollada koonfur galbeed Soomaaliya. Sidoo kale warbixin laga dhagaystay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya wuxuu sheegay in barnaamijka shaqo abuurku meel wanaagsan u marayo guud ahaanba gobollada koonfur galbeed Soomaaliya. Dadka reer koonfur galbeed oo aragnay inay duruufo badan iska haystaan dhinaca shaqooyinkana, dhalinyarada wax soo baratay iyo kuwa kaloo hadda horeba wax u soo bartay jaamciinta ah in shaqo abuur badan loo sameyn doono iyadoo database-na loo sameyn doono dadka shaqo la'aanta ee koonfur galbeed Soomaaliya dhammaantoodba sidii dhaato rasmi ah loogu abuuri lahaa. Shirarkun todobaadlaha ee golaha wasiirada iyo madaxweyne Cabdicasiis Rabta Gareen iyo Weel Dhadaayeen maalmo Khamiista ee muhiimadii umay eta sidii lanku hadala lahay dardargeliyo howlo shaqo ee lanhaay shacabka ku nool guutaan koonfur galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Rabta Gareen iyana golaha wasiirada Marwal Wamey isku bogaadiyay intii iyo si lama jibaaran shaqada adag ee yoon hayaan shacabka. Faisal Maxamed Isa, warbaahinta dowladda koonfur galbeed, aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo.